arkamida mas'uuliyiinta golaha deegaanka ay weheliyaan xogayaha dawladda hoose ee Burco iyo duqa magaalada Maxamed Muraad waxay xariga ka jareen wadooyin hore oo burbursanaa oo muddooyinkii ugu dambeeyay dib u casriyeyn ka socotay wadooyinkan oo ka koobnaa saddex wado oo halboolo ah ay ka mid yihiin wadada xaafadda caqaayadda ee Burco Tero Bridge iyo Sekatel Yuhuud maantana saarnay layer cusub sida ay u badan tahay dhaawac badan baa gaadhay ilaa waqtiga intii ka dambeysayna marba wax laga qabtay hadda waxaanu saarnay layer dambe oo cusub waana wadooyinka magaalada gudaheeda ku jira ee aan doonno inaanu wax wanaagsan ka qabanno si ay u noqdaan dhul la mari karayo oo aan baabuurtu aanay maartay dee ugu cawarmin siiba waqtiyada roobka dadweynaha waxaan ku codsanaynaa aad iyo aad ugu codsanaynaa hawsha maanta la qaban in la ilaaliyo laga ilaaliyo biyaha laga ilaaliyo waxa lagu subay laga ilaaliyo magaalada nalala qurxiyo runtii anagu waxqabadkayga waxa nalaga rabaa inaanu sii laban laabno shaqaduna way soconaysaa wadooyin kalena xarigeen ku jirana qaar kalena dhagaxaanu dhigaynaa waxaanu leenahay dadweynaha ku celcelinaynaa dadka qaar baa waxay leeyihiin dowladdii hoose ee Burco waxqabadkan labadan bilood unbay ugu badan tahay uguma badnay anagu waxaanan ahayn dadka had iyo jeer miidiyaha inta badan muraadaha hortaaganay runta marka laga hadlayo marka waxaanu leenahay muwaadin wadooyinka ha nalala ilaaliyo lixijicladooda ha nalala yeesho cashuurta yaree laydinka qaadiya wadooyinka lagu dhisayaa waa wixiini laydinka qaadi meel kale lagama keenin idinkana waxaa laydinka baahan yahay inaan lixijiclo yeelataan oo nala ilaalisaan waxaan u taaganahay shaqada nood mateen annagu ah guri deegaanka iyo xogayihii aan nahay waxaanu wadnaa gacanta ku haynaa wadooyinkii aan wadnay muddoba sanadba sanadku ka dambeeyo dadku wax weydiinayaan war sanadka maxaa wadooyinka badiyey waxaanu idiin sheegaynaa sanadba sanadku ka dambeeyo horumarkuu kordhayaa waxaanu leenahay sida aan oo dhinac taagantihiin shaqada noola wadaan inaad dhinac u taagnaataan shaqada noola wadaan wadooyinkana aanala ilaalisaan anaga geele cid ku faantu waayey golo deegaan waan leenahay cid ku faanta bu waaye baanu leenahay waa ku mahadinaynaa waa ku bogaadinaynaa halka kasii socda baa leenahay dibudhiska wadooyinkan ayaa muhiim u ah isu socodka xaafadaha kala duwan ee Burco ka kooban tahay oo kuritaan sameynayay muddooyinkii ugu dambeeyey sekiriye Ilyas Jakarta wararka STN Burco